هدبا باقشادا كولان كا بارلمان كا إلا فيلا يهي ماان تا إنو مكا فرمو مغالادا مغدشو كاسو لدونا يهي إن لوغا هلو أرين تا كوسابسان قلب داقا حيولي وا قوان كي حكومة دا فدرال كا سوماليا اي كا قادة تاي ايان دوني نابل إن وحير إن قوليد قاسم وكمي دها إن حكومة دي عمر عبد الرشيد أهانا وزير كي هرا إزقار سينتا إن ايان جعلان لهين بل إنو نغلا قيب قاتو إن كوسو دو محد أملاينيسا إني كيني كرتوبا قشادة بارلمان كأي مانتا كلان كي بارلمان كمانتا لفيلي إني قبصو مثل مركان اللي ربي لوغا هدلو قوان كي حكومة دا حرطة بسم الله الرحمن الرحيم لمان داود يالو أدن سلامي السلام عليكم ورحمة الله مهيمة دي حرطة وقلاها الشعب كوحالة غربة وشرع الدجنتي مركا حكومة دانا وتي فلين لهيدا وقلاها فلين تويني marka baarlamaanka markasta waxaa laga rabaa inay la xisaabtami karaan xukuumadda taana waxay dhiseysaa dawlad fiican dawlad wanaag oo la yiraahdo good governance marka waxay keenin kartaa in hadhowti xukuumadda aan la xisaabtami karin markii doorashada 2020 la diyaarinayo markii arimaha siyaasadda ee ciidanka isku dhafka la diyaarinayo marka waa muhiim markasta inuu baarlamaanka la xisaabtami karo golaha fulinta waayo shaqadooda ku saleysan sida aad maqleysay warbixintii ka horeysay hadda ee telefishinka ka bixisay ee xildhibaanada qaar ee maanta tagay kulanka isla markaana ka soo noqday saamixi waa inuu kulanka qabsoomo waxay eeda saarayeen in ay ka dambeyso xukuumadda federaalka Soomaaliya arinta baaqashada waxayna ku doodayeen in markaasi arintan ay tahay xasaasi isla markaana loo baahan yahay xilligan in markaasi baarlamaanka ay jawaab fiican ugu helaan shacabkii ay matalayeen marka arintaas laftirkeeda baarlamaanka maxaad u maleynaysaa inay ka dhax abuuri karto horta mushkilad ma aha haday dib u dhacday laba maalmood saddex maalmood arintani shacabka ay taabatay xukuumadda ayada soo jeedisay maalin dhaweyd sababtii go'aankan u gaadhay marka mushkilad ma aha haday dib u dhacday dib ma aha xildhibaanada waa inay yimaadaan oo la xisaabtami karaan ba golaha xukuumadda xukuumadana waa inay diyaar garowdo oo ay soo dhaweysay in lala xisaabtamo waayo hay-adaha fulinta waa in la xoojiyo haddaan ka hadlayno dimuqraasi wadamada adduunka ugu waaweyn xukuumadaha waa lala xisaabtamaa wasiirada waa lala xisaabtamaa golaha shacabkana dee shacabkii baa in lala xisaabtamaya marka shaqadiina inay ka soo baxdaan aad iyo aad bay muhiim u tahay golaha xukuumadda way soo diyaariyeen sababtii dabcan waxaa laga yaabaa xogtii oo dhan shacabka inuusan bannaanka aan lasoo dhigin marka labadooda ka dhexaysaa xogtii rasmiga ahayd inay isla wadaagaan oo runtii aan riixino aan sii wadno dowlad wanaag marka aad fiiriso arinta ku saabsan qalbi dhagax anagoo aan rabin inaan si toosa arrimahaasi maalmahan oo dhan aad baa looga hadlay warbaahintan aad uga hadlaysay dowladda waxay sheegtay inay dhiibtay haddana ay ku dhiibtay in ninkaasi uu urur ka tirsanaa haddana qalqal wadanka dartiis ay uga baqayaan dowladda ay u dhiibtay isla markaana dowladdii dhexdeedii way isku khilaafsan tahay oo dowladda qaar baa dhahay arintaasi ma ahayn arrin saxan oo ninkaasi nin muwaadin Soomaali oo ah horta marka aan fiirino qofka muxuu muwaadin ku noqon karaa qofka muwaadin wuxuu ku noqon karaa sababo fara badan qof haddaan Soomaali ka hadlayno wadamadu waa kala duwan yihiin soomaalida shaqsigii soomaaliga ahaa unbaa muwaadin ah aniga dabcan xamar baan ku dhashay laakiin Mareykan baan ku soo koray soomaalinimadayda igama tirtirmin marka qodobka muwaadinka iyo waxaa jira sharcigiina ma dhammaystirna marka saasaan u leeyahay xukuumadda sababahay gaadhay oo go'aankan ay ku gaadhay oo ku salaysay go'aankay gaartay waa inay baarlamaanka hor keento baarlamaankana dee maadaama arintan ay shacabka taabatay oo dee web Facebook iyo meel walba ay ku jirto waa in ayagana ay sheegaan habkii loo mari lahaa marka xogtii oo dhanna xukuumadda haysa go'aankii ugu dambeeyay oo siyaasiyiinna waxaa iska leh baarlamaanka marka waxaa leedahay wax walba waxay ku xiriireen xukuumadda inay soo bandhigto xogtii oo dhan ma hayno anagana go'aan ma gaari karno ma nihin golaha shacabka kama tirsanin marka golaha shacabka waxaa laga rabaa mar kastaba inay dhihi karto golaha fulinta bal kaaliya oo noo sheega noo warama sababtii go'aankan u gaadheen xukuumaddana waxaa laga rabaa inay soo dhaweyso waayo in la adkeeyo shaqada wasiiradaha shaqada ra-iisul wasaaraha aniga dabcan waxaan ka mid ahaa dadkii welina ka mid ahay
dadkii rabay farmaajo iyo khayr inay guuleystaan marka tani ayaga ay xoojinaysa iyo shaqada ay qaban lahaayeen marka aniga waxaan dhigi lahaa la xisaabtankan oo kalmadda ingiriiska ku leeyahay transparency waa loo baahan yahay markasta albaad u mahadsantahay